horta magaalada Oslo oon ku noolnahay cudur oo coronavirus ah ka bilowday. Coronaviruskana waa wax jiro, waa wax dadka dhameeyay, laakiin magac ahaan waxaa u baxay dadka Soomaalida inuu cudurka coronavirusku u badan waddanka Norway yihiin. Hadda ka bacdi waxay ogaatay dowladda Norway dadka ugu macquulsan oo ku dhaco coronavirusku inay tahay Soomaalida, oo maanta ugu macquulsan. Dadka Soomaalidana waa dad oo la dhaho ma shaqaystaan, dad la dhaho awaamirta dowladda ma qaataan. Maantana waxay dhacday inay mataqaanaa ay noqdaan dadka ugu macquulsan oo ku dhaca waddanka Norway Soomaalida ku nool. Xilligan ma sugeynay, ka horaan sugeynay hadalka inuu ka soo yeero wasaaradda caafimaadka Norway. Dadka Soomaalida, dadka hadda ugu badan Norway Soomaalida shaqaysato, dadka ugu badan wada basaska waddanka Norway waa ayaga Soomaalida. Dadka wado takaasida oo ka dhex shaqeeya Oslo dhexdeeda waa Soomaalida. Soomaalida bilda ahaan waxaa laga aaminsan yahay magaalada ay taagan yihiin. Qof walba hadduu guri ka soo baxo, inuu guri ku xarooda ma rabo. Hadduu shaqada ka soo baxo, wuxuu jeclaa inuu meel kafe uu tago, uu fadhiisto, ka shakeeyo xoogo yar, is xog wareysto, ehelkii asxaabadii la raadiyo. Taasaa u sababa Soomaalida. Marka dadka wax ku qoraya waa dad ballaamada uu ku arkay, laakiin waxay sameeyaan aan dabagelin. Waa waxay ay sameeyaan aan la dabagelin, aan la dhihin dadkan yaa waaye. Qof soo shaqaystamaya may. Waxay ka soo qaadeen bilda ahaan Soomaalida meeshay taagan yihiin, ay u badan yihiin Goroland, eelin Soomaalida dad mashaqaysta ah waaye, meelahaasay taagan yihiin. Ayagana waa asalkooda waxay ahaayeen dad oo asxaab raadsado, oo dad oo mataqaanaa kafeeyada iskugu tago, oo mataqaanaa futboolada ka daawado, ay u badan yihiin. Laakiin waa dad 99% dad shaqaysta ay u badan yihiin Soomaalida. Dooskaa markay shaqada ay ka soo baxaan, qof walba gurigiisu galaa. Soomaalida markay shaqada ka soo baxaan, asxaab u raadsadaa asxaabtiisa. Saasay ku arkaan bildaha, saasay ugu dhacdeena dad ay yihiin mashaqaysta oo Soomaali ah oo waddooyinka taagan. Sida wax loo qoray marka ma jirto? Ma jirto, waa qalad. Maxamed Sadda Xasan, marka hore magacaygu waa Sharaf Cali Xasan. Marka xigta horta wasaaradda caafimaadka ee Norway, macnaha hadalka hore ay qoreen, macnaha waxaan u arkaa hadal xaq darre ahayd, maadaama dib uu hadalkii macnaha uu hadda ay ka saxeen. Marka wallaahi horta aad baan maaragta ugu faraxsanahay. Mar haddii shalay ay kasoo yeertay, marka hore ay kasoo yeertay maaragtay inay dhahaan Soomaalida waa dadku ugu badan xanuunka qaaday, fahmadooda ay yartahay si maaragtay isdhaxa macnaha xanuunka maaragtay fahamkiisa maaragtay dad oo aan waxba fahmayn ay tahay. Haddana ay shalay kasoo yeertay maaragtay macnaha dadka ugu maaragtay ugu yar. Marka horta aadan ugu faraxsanahay, laakiin macnaha markaan ka hadlo tayida aniga horta sharafka ahaan ilaa maalinkii xanuunkan bilowday ilaa hadda waan shaqaynayay, oo marna ambalaastan u shaqaynayay, oo maaragtay kuwan ambalaastan u wada Oslo kamuna, oo dadkan guraya xanuunsan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxna iguma dhicin oo waa ka caafimaad qabaa. Macnaha milyuun ahaanne macnaha dadka ugu badan ee Soomaalida ee shaqaynayay ayaan ku jirnay. Marka haddiiba ay Norway ay maaragtay qiratay maaragtay in Soomaalida hadda ay tahay maaragtay dadku ugu fiican oo ugu shaqada badan oo ama maaragtay xanuunka si fiican u fahmay, wallaahi waa arrin fiican maaragtay, waana waxaan sugeynaa. Laakiin inkastoo ay soo daahiyeen oo aan sugeyna maaragtay mar hore inay maaragtay ay dhahaano maaragtay dadka Soomaalida dadku ugu fiican waa inay dhahaano ayaan ka jeclaynay. Laakiin maadaama ay hadda ay dhaheen maaragtay waa iska okay. Marka maxaa u dooratay adina shaqaysa xilli cudurkan? Waxaan u doortay macnaha maadaama ay shaqadaydu ku xirneed, middeeda kalena aan diidanaa maaragtay in macnaha aan iska yara seexdo maaragtay, maadaama aan forbildaha Soomaalida maaragtay oo xumaa oo aan ka hadlayna maaragtay mar walba ay Norway ka hadasho maaragtay dadka shaqada ugu hooseeya waa Soomaali, dadka maaragtay aan shaqaysan waa Soomaali, dadka meelaha fadhiya waa Soomaali, dadka baararka fadhiya waa Soomaali, ee mar walba ay leedahay wax ka jira malaha. Dadka runtii Soomaalida hal qiyaasay wada qaateen, waxaan waxay ogaadeen wax hirgib oo kale inuu yahay aragtida isla wada arkeen. Markaas ka bacdi waxaa la isku raacay in raadiyaha TV-ga la dhageysto oo la yiraaho amarka dowladda la qaato
رئيس الوزراء ودن كنور ويا هذا الشيء وحيتير خوف والبشقوين كيسا كسر طقو حقوق دي ساكت دونتو حرون وحاجرتو حقوق بن آدن كتاتك شقاليا شردنا يو دونتان ان سيدي يا دعدي ان غريوهودو اسك فديان او بيللكود انو ولب شقينه وخي سلو سودرو سومالدي ماركا نين او بنان برتي وا كو ادغتا ان غري اس جوغو ان دبيعت اهان لس اوغاد وا با فيخنيد وخي اوغادين دولت نوروي ان سومالدا او دبيعت او غري جوغ دنب اي كمقنتا لكن انك وخي نو اهدو سدو دلحيس او كلي نو اهدو وخ سوقدو اي وخ بخاي ماركا ارغنا سوبر ماركت ياش حتى وا لا امري qaar ba la siiyay amar inay shaqeeyaan qaarna inay iska xireen baararka weyn sidoo kale hatta baararkeena Soomaalida badana waa la xiray laba unba ka shaqeeyay caasimadda aan waliba waxaan jecelnahay saddex iyo ahaayeen ayaan jecelahay soo gudub arintan marka arintan dhacday waxay naqaneysaa arin oo anaga noo noqotay guul oo isla dawladdi shalay na tiray Soomaalidu waa dadka ugu badan oo cudurkan si sahal uu ku galo haddana waxa noo dambeeyay inoo liiraa dadku ugu fiican oo cudurkan fahmay inay Soomaalidu naqatay ayinko dhana waxa waaye dad aad iyo aad caafimaad qabo inay yihiin la soo sheegay waa warde farxad leh in la inagu sheegay inaynu dee oo tiradeeni aad iyo aad u dhimantay ama hoos isu dhigtay dadkii ku faafayay looga markii hore xad iyo aad u badan inuu ku jiro oo waraad loogu farxo waxaana soo mahadnaqayaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay oo iyagu aad iyo aad ugu wada dadaalay dhamaan wadanka oo dhan meel kasta ka joogaanba sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka faafa waa wax aad iyo aad loogu farxo qayb weyn bay ka qaateen dadka isku dayay iyo dhamaan dadkii qaatay maxay tahay fariinta la faray ama dawladda ha farto ama bulshada Soomaalida kale ha farto aad iyo aad baan ugu farxsanahay iyaguna inay qaateen si uu markaa u dhinmo cudurkan ku faafay Soomaalida dhexdeeda degan wadanka Norway hase yeeshee markii inta laga yimaado waa war farxad leh waa war oo war wacan inaynu ku maartay us dhimo laakiin aan dheel la dheelsan oo aan maartay la soo dhan cudurkii waa tagay halkiisii buu joogaa cudurkii waxa weeyaan dadkii waa tan waa la isu fasaxay amarka dawladda ay way sheegtay in la isu imiman karo socodkii uu bilaabmi karo adu waxyaabo badan oo markii hore ay jirin imika la fursadeeday hadda la khafifiyay fadlan waxaan oran lahaa in mar walba inay taxadiraan oo ay isu jiraan intii dee loogu talagalay iyo inay qaataan waanada waxaan jeedaa waa hay'adda caafimaadka waxay soo jeedisay iyo bulshadeeda marka Soomaaliyeed ee iyaguna ku dadaalay fariimaha inay gudbiyaan